حد عندك حد هالبوسيدة. Thank you.
rahmatullahi wa barakatuh. En rahma Muhammad Tama Oslo Norway barnaamijku waa naafada caashaqay adduunka ma tahay mid ka mid ah naftaadu. En waa sidii aad nooga barateenba maalintu waa sabti saacaddu waxay cagacagaynaysaa 9:00 iyo waxoogay bay adigu dhaaftay. En waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. En waxaan idin hayaa qisooyin culus oo intii aynu kala maqnayn muddadii wiiga ahayd aanu soo xiganay ama dadna la soo xidhiidhay noo soo gudbiyeen. En marka halkaas ayaynu kasii anbaqaadaynaa. En waxaan rabaa inaan maanta ka bilaabo intaanan ka sheekayn dadkay la soo xidhiyay qisooyinkan idinku talagalay maanta inaan la qaybsado ama si aanan khadka telefoonka furin ayaa waxaan rabaa marka hore anigoo raba inaan hogol tusaaleeyo bal jacaylka iyo dareenka iyo wix wato haddana eego qaybta soomaalidu ee ka ciyaartay halkaynu ka taagannahay ayaa waxaan rabaa inaan horta marka hore soo qaato qiso u baahan had iyo jeer marka arrimaha noocan laga hadlayo inaan had iyo jeer lasoo qaato. 1931 adigoo intaas kole taariikhda saxda meel ay ku qorantay waan ka waayay laakiin adigu waa loo batay 1931 ayay ahayd markii qof walaalkeena oo inaga cashay inaga mid aan soomaali nahay uu dareemay wax aan caadi ahayn. Markii uu dareemayna runtii aynu garan karno xilliga iyadaa inay ku adkayd inuu soo bandhigo laakiin dareenka buhuryooga kalgacalka iyo xanuunka uu ku hayay awgii iyadoo xilligu aanu xilligi laga hadli karayaanay ahayn uu bareeray inuu la qaybsado ummadda soomaaliyeed dhibkii haystay. Waynu ognahay wixii ka gaaray ciddan ka hadlayna waa garanaysaa waxa weeyaan cilmi bulleri waa cilmi ismaaciili baan baan jeclaa dadka magaca khaldi. Xilligaa qofka ka hadlay jacayl xilligaa qofka dadka usoo bandhigay dareen bay hayaa iyado oo dadku aanay xita garanayn waxa laga hadlayo. Waxaynu garan karnaa xanuunka haya inuu ku kalifay inuu waxa ka hadlo. Waxaa ka soo wareegay baan u malaynayaa adigu taariikhda ilaa 80 sannadood ayaa ka soo wareegay xilligaa iyada ah. Isaga ma taqaana cidii u gargaari weyday cid u garab waayay cid fahamta xita. Soomaalidu waxay ku maamaadaa maxaad joogta jirka qaboojisa. Qofku inuu kuugu garaabo xanuunka ku haya iyada laftarkeedu waa gargaar. Cilmi bulleri hadduu heli lahaa cid ku tidhaahdaa waxaan ku haya waan kula dareemayaa ama anigaa beri ay igu dhacday waxaan u malaynayaa kulle geeridu mar walba waa xaqoo kulligeen baynu wada dhimanaynaa inay u noqon lahayd gargaar. Waynu ognahay in lagu shimbiro waaqleeyay waynu ognahay in loo garaabi waayo waynu ognahay xitaa in isagii laga dhigay qof eedaysanaayo inaan meelaha ka hadalhaya waynu ognahay inaa xitaa ku kaliftay inuu ka haajiro goobtii iyada ahayd oo markaa uu meel kale tago runtii aad iyo aad iyo aad bay waxaan u badnay laakiin waxa taa ka sii daran 80 sano ka hor arrinkii taagnaa inuu maanta taagnaado haddaynu soomaali nahay anigu waxaan u arkayaa runtii dee marka hore aynu u socon waxa weeyaan xilligaa iyadaa arrinkii taagnaa maanta wax badan u taagan yahay waayo markuu qofku arrinkaa la yimaado haddaan loo garaabayn haddii aan wax lala qabanayn haddii qasab ma aha qofku marka uu jecelhayo in la jeclaado laakiin in loo ogolaado loo qaro in mataqaana xilliga adaga uu ku jiro laisgarab taago ayuu qofku u baahan yahay. Waxaa kaloo ku dheer qofku wuxuu u baahan yahay in lagu ciyaare qisooyinkan idin soo wada waxaa ka mid a ugu yaraan waxaan u malaynayaa 17 telefoon baa isoo galay u badan dumar cabanaya ee ku habsaday jacayl markii uu ku habsadayna dadkii aan oran karno sabab bay u noqdeen jacayl ka qaadaan ama markii horeba la qaadaa dhigayay ee kaga baxeen. Runtii waa arrin aad u fool xun qofka bilow aadmiga ah marka uu ku jeclaado hadda qofku jeclaado lama xumeeyo khaasa maahana jeclaato laakiin ha xumeyni. Qisooyinkan soo qaadanaya waxaa ka mid a inaan ku qiyaasay da-deeda 16 aduu kole 18 ina ka yartay baan filaya. Waxay ku nooshay magaalada Hargeysa iyada ayaa ila soo xidhiidhay iyadoo iiga mahad celinaysa ina aan noqday qofkii dumar ahayd ee ugu horreysay barnaamijka noocan soo diyaarisa kana hadasha jacayl.
waayo waxay tiri hadaad nin noqon lahayd kulamaan soo hadli kareen ee dibkaygana kuumaan soo bandhigeen inaan taa yare waxay iga sheekaysay qiso runtii aad iga naxisay waxay ii sheegtay inay ku kula kulantay maalmaha ka mid a wiil soomaaliyeed isaga oo qof xanuunsanaya dhaktar kula sugan halkaasoo iyadu naftarkeedu ay ku sugnayd waxay markii ay isbarteen kadib waxay isku dayday bacdamo oo ninku waddanka ku cusbaa oo nin qurbaha ka yimi uu ahaa in wixii uu u baahan yahay bacdamo dhaktarka cid ugu jirtay iyadana cid ugu jirtay in ay ka gargaarto iyada oo soomaalinimo iyo walaaltinimo uga gargaaraysa isla markii sheekadiina way sii socotay halkaa waxaa ka dhashay jacayl markaa iyada ah ay moodaysay inuu laba dhan yahay muddo markii ay sheekadu socotay wiilkii wuxuu kusoo noqday qurbaha wadanka yurub meel ka jooga xiriirkoodii uu sii socday laba sano marka sheekadu cagaagaynaysa ayuu maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku yidhi waan soo baxaya waan ku imanaya wadamadan asiyaanka wadan ka mid a ayaan rabaa inaan mataqaanaa ku keeno halkaana kugula aqalgalo reerkiina u sheeg sidiiba yeeshay reerkoodiiba arrinkii usoo bandhigtay hooyadeed iyo faamiligoodii ninkaasaa soo socda saas weeyaan magaalada saase wadanka caynkaas ayaan ayuu ii kaxaysanay halkaasoon kula aqalgeli doono waa markaa laba wiig ka hor ayuu arrinkaa usoo sheegay kadib maxaa dhacay waxaa dhacday inay ku aragtay facebooka hambalyo loo dirayo isaga oo aroosa oo uu aroosay gabadh kale oo soomaaliyeed waa qiyaasi kartaan qof walba inaga mid ama wiil ahow ama gabadh ahow sida aada dareemayso qofka aada jeceshay laba sannadood qiisaydi dhex martay inan yaroo da-yaraa tahay wax badan aada filaysay reerkiini aada u sheegtay oo loo diyaar garoobayo inaad mataqaanaa facebooka ka aragto un isagii loo hambalyeynayo aroosa waynu dareemi karnaa halkaa kumay joogsanin iyadu kolle way isku dayday inaad samirto inkastoo maantada laftarkeedu ay jacaylkii la dala dhacayso haddana ilaahay bay ku hadhay waxa iyada laftarkeedu soo wacday gabadh kaloo soomaaliyeed oo ku nool yurub qurbaha iyada laftarkeedu qisadaa qiso aan ka duwanayn ayay ka sheekaysay waxaa markaa waxaan dareemayaa dadkaa faraha badan ay soo wacay waxaad mooda marka qaar qisooyinkay ka sheekeynayaan inay isku qiso yihiin markaa qofka walaalkaayahe weliba gabdhaha ayaan sheekooda hayaaye ninka inta jacayl loola yimi ama isaguba beeray ee og inaanu diyaar u ahayn guur ila inagu dad muslimiina baanu nahayo laba qof oo isjecel waxay ku biyashubtaan waa guure markaad og tahay inaana diyaar u ahayn aad guursato inantaa iyada ah maxaad walaalo waqtiga uga luminaysaa maxaa wax aanay geyin ugu quudhaysaa maxaad qalbigeeda uga jabinaysaa maxaad ay u kalifaysaa in mararka qaar xataa wax diintu aanay banaynin inay samayso miyaana adiga laftarkaagu aanay mas-uuliyad kaa saarayn inaad waxyaabaha noocaasa ka taxadirto qofka bilow aadmiga waad is og tahay waad tashan kartaa waad fikri kartaa markaad ogta inaad bays u haynin siday doontaba ha noqoto ama aanad jeclayn runta u sheeg laakiin halu goyni waa walaasha waa hooyada waa inantaadii qisooyinku way badan yihiin laakiin waxaan door biday inaan iyada soo qaado bacdamay qofkii ugu da-da yar ahayd talabaad ma wadi karo waayo waa qisooyin aada moodid qiso walba qiso kale aada moodid inay isku wada nooc yihiin laakiin waxay isugu soo biya shubanaysaa oo aada yaa daliishu ugu socota ina inamadeenu aanu la dhalanay walaaladeeni ah marka ay jacayl gabadha ka dareemaan ay markaa aanay calaashaan qofkaa isaga ah aanay mataqaanaa u naxariisanayn way dhacaysaa inaadu gabadha jeclayn ka taxadir markaad ogaato ina ay ku jeclaatay gabadhu taxadir samee ka durug xidhiirkeeda yaree una sheeg marka u horeysaba inaad walaa aanad waxba u qaban karin ood weliba adigoo ixtiraamay waxa ku tiraahdo anigoo qalbigaaga iyo quluubtada ixtiraamaya anigoo oo kaaga mahad celinaya jeclaadkaadi jeclaatay haddana walaal waxba kulama wadi karo ceeb maaha waa laga yaabay inay maalin iyo laba oydo laakiin waa qancaysaa laakiin aad la xidhiidho ina aad sanad laba saddex afar shan ilaa lix toban aad ka lumiso oo hadday marka qaar aad xitaa ku kalifto inay ku dhacdo waxyaabo aanay diinteedu aanay u ogoleyn subxaan allah waxaan rajaynaya in arrimaha noocaas aan ka weynaano waxa muhiimaddu brogaraamku uu yahay jacaylku wuu jiraa qofkuna uu dareemi karaa laakiin aynu ogolaano jacaylkuna jiro aynu ku ixtiraano wiil iyo gabadhba qofkii wax jecel kadibna maaha khasab qofka wax jecel inuu wuxuu isagu doonayo helo
لكن وح وباهنج إن لا احترام ولا قدريه أنا أنا ما تقارن دبتلو جيسنة قبلها عبنا يا آدي يا دوب بدين أنا قرنتي ما أنت أود وح صار يا بعد ما هو جدا ضف كيلا سو هاللي قبله وبدناه قصوين آدو فربنا لا قيف صدين أي وح أود صار يا ما أنت إن قرنتي عرن كاي سجاء كسوع العليو تعصر عطسنا يو ويلشة ولا لدينا إن الله الشيء إن أنا أريك نوع عصا أنا ما تقارن سمين وحترت قبل يوم نيجي صوب على وضن كمريكا قبل ده سوى حاجة شيء كيس قصة كل عبد وحنا إيش شكتي قصة ده كل عبد أو جد إني ركع عكتي خاصة رجع صوم عليه قصة ده سوى حاجة هذي ده اللي فكر كده ويل به الشيء وحكوه الشيء ويش على عطي وحنا كوه الشيء نسقور سنة مركي أي مدة شيء كده سعتي أي واحد أقعدتي إنه نيكو قبل ولا يهاي عصي أنا وشيء علشان وحاس ليه الواحد ترى رنتي آدي يا بنو مرقوا ذي مركي أنا سلو صوب بندق نع واحد ترى ويسحري فيه ويحوي سكود دينا علشان كف وقالوا أنا آدي يا دي قادك بين نقطة واحد سكود دينا كجورة بيت هلا السلام عليكم إيه غير عليها هذا إيه وبيشتري ما قرنا يا وحكي اللي في غير على نقطة قصة هذا وحن وذي قبل دي مريكة توبتي إيه نينكا وكقريين وحاس لي هاي يدو ودي يرجعوا بسين لا غل قشو يدو إلا حد شعل إيه مركي أرنكا وقعتنا عود كي جوا مقلسان مركي وقعتي أرنكا أصنع أي سكوت ده إذا يسجن ومتقارن عنه قلنا حريصين سكون الدين وتشحن تشحه لكن ك وسكوت ده إنه متقارن إيه een fogeeyo ama aanu la xireen hada codkayga maqlaysanay soo qora een waxa dhacday mar ha gabadhii waxay tiri markay marxaladda igu adkaatay markii aan arkay nolosha inay igu adag tahay inaan isagii arki karin inuu isagii hadana agteedii joogo ina wixii aan waligaa ku riyoonay mustaqbalkii dhamaa aan sugeeyay aanu suurtagal ahayn ayaa waxaan door baday in aan ka guuro qaybta uu ka deganaa ama gobolka uu deganaa ee Mareykanka si aan ugu guuro qayb kale qaybti baan u guuray muddo markan qaybti joogay ayaa waxay tiri wuxuu isku dayay inuu la soo xireeyo aniga mar walba telefoon isoo diriyo mar walba wuxuu soo qoraba nambarkayga inuu isku taagayo baan u arkay waayo wax alle wuxuu ii hagay ma jirin aan waxan aad iyo aad isku daybay tiri inaan iska diido oo xiriirkiisa jaro hadana aniga xiriirkiisa raadinayo baan arkay arinta in badan ah waxa tiri aan dhibaato iga haystay wax badan inaan ka soo rogrogay guri isku xireemadow cid la xireeri waayay een shaqo ayay guri aan seexday ay noqotay xitaa cuntadii iska daayay een aad iyo aad aan waxa tiri u bedelmay umadu soo diisay maxa dhacay ayaa markii ugu dambeysay waxa tiri waxa dhacday in aan bartay nin een Amerikaanka madowga ninkaas oo markaa muslima ninkaas oo ila dhaqmay bay tiri waxaan ka waayay walaalkay waxa tiri markaa qaar waxaan maqlayayado habla Soomaaliyeed lagu caaya jahanni bay guursadaa waxa tiri ninkaasi dhaqanku ila dhaqmay wuxuu ahaa dhaqan ah taacadnimo haddu xoola haystii hadaan u haysanin wuxuu rabay waxaanu rabin haddu i jecelaadaan u jecelaynba wuxuu ninkaas ii soo bandhigay wuxuu iiga socday iyo wuxuu iiga rabay anigu markaa waxay tiri bacdamo dhaawac ahaa doorasho badan aanan gali karin waan ku nasiibsaday bacdamo nin muslima ahaa guul baan ka gaaray waxaan laakiin waliba hadana oran karaa bay tiri haddii aan la kulmi lahaa shakhsigii isaga ahaa ee qalbigaygu raacay inaan dareenkayga halkii u taagnaan lahaa een marka waxa aad moodaa runtii malaha jacaylka aanu garanayn baa kalifaya come on 1900 iyo koobiyo 80kii waxa la yeeyay koobiyo een 30kii xaaladda taagnaan maanta ayaan taagnaani aynu ogolaano dareenka inuu jiro aynu sabarno si aanu la dhaqanno qofka ma ku dareen hayo ma aha mar walba qofka wuxuu doonaa inuu helaayo laakiin horta bal arrinka ay naga dhaadaco kadibna ixtiraamkiisa iyo raali gelintiisa iyo wanaajintiisa aan la nimaano wiil iyo gabadhba wiilasha xiyaga laftarkood way jirtaa arrimo badan oo kala kulma aniga runtii laakiin imanka weygan gudihiisa cid la soo xidhiidho cabanaysa badan kamaan arkin een sida awgeed ba markaa arrinka dumarkaan gooni uga hadlaya laakiin wiil iyo gabadhba qofna ma istaahilo qof ku jecel inaad been u sheegto qof ku jecel inaad waqti ka lubiso qof ku jecel ina aad ka dhigato qof aad ma taqaana xilligaadu waad u baahantay oo ma taqaana aad dagaysato qof ku jecel ina aad waxyaabo xun xun oo ogeyn ku rido calaashan uu ku jecel yahay xilliga ka faa'iideeso ilaahi baa ku abuurtay qof muslim waa tahay waa qof ma taqaana ku jecel wanaaji
waxba kale ha u qabanin waxa ku tira walaalay waxaas aad doonayso kulama qaban karo eegaraa leh ha u ceeb maaha waayo ma aha qofka bilow aadmiga ina uu ku jecel yahay aad kuma taqaana ku abuse garayso runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun sidaan arkayo marka qisooyinkii ayaan insha allah halkaa ku joojinaya waxaan isku dayaya inaan telefoonada furo halkaasoo dad badan aanu ballansanayn oo qaarkood rabeynayo qisooyinka iyagu laftarkoodu ay soo gudbiyaan telefoonku idii furan yahay ciddii su-aal qabta insha allah iyo ciddii mataqaana waxaa jiray dad ila ballansanaa oo runtii rabay inay kaga soo qayb galaan iyaga oo raba markaa inay ay toos usoo gudbiyaan sheekooyinkooda intii hore waan telefoonka waxaan ka hiday waan xidhay hadda ayaan telefoonkii furay runtii waxaan had iyo jeer kusoo mar walba kusoo noqnoqonaya jacaylku wax jira hadduu jirana ha la qadariyo allo asalaamu calaykum allo asalaamu calaykum qofka waan maqli waayey nambarka meeshuu ku qoray walaal wuxuu ku qoran yahay shaashadduu ku qoran yahay adigoo mahadsan calaykum salaam haba salaama ya amina halo asalaamu calaykum waalaykum salaam soo dhow walaalo meeshaad naga soo wacaysiyo magacaaga xaggeed naga soo wacaysaa aad iyo aad baan cabdifataax ku soo dhoweynaya barnaamijka ma la socotay maxaad si rabtay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka waa la socday laakiin se waxaa doonaya inaan waxooya baanbaxna hawlo dhinaca jacaylka maadaama qolka laga hadlay jacayl yahay magaraasi sax jacayl baa magaraasa waxay hawlba yaqaanay dabcan jeclaanay gabadh dumar oo aad iiga weyn weliba su-aan isku leyn xagga da-da adiga cabdifataaxaan bay isjeclaateen waan gartay markaa jacaylkaygii meel aada fiican ku leh boqol daana aad baan u kala weynahay runtii oo dee soomaalidu addoo waa dhankeed u kala weyn ma ogtahay waan gartay marka adugu wax ka badan iga weyn tahay da ahaan waan gartay marka labadaba jacaylka waan isla wadnaa laakiinse bal sidii eeg faamilkii baa jacaylkii hadduu ku noqdo dee waa laga yaabaya xagga faamilyaha ma garanaysa waan gartay cabdifataax walaalo horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay maasha allah waanan kugu hambalyeynayaa ina aad ku dhiiratay waxyaabo aynaba badano daadaadi aanay ku dhiiranin jacaylka qofka aad jeceshahay inaad hesho adduunka waxa ugu muhiimsan weeye da-aduna runtii anigu dadka runtii waxaan aaminsanay da-adu dee isagu maalintu qofkuu dhashay iyo wuxuu isagu yahay waa laba shay oo runtii aad u kala duwan shaqsiyadeeda iyo siday kuula dhaqanto iyo sida mataqaana ay kugu naxariisato iyo siday isu jeceshiin baa ka muhiimsan da-deeda ayaanu kule aaminsanahay ha walaalo ha waxaan keliya kuu sheegaya waan ogahay inay dadkeenu dad mataqaana had iyo jeerka jacayl kasoo horjeeda ay yihiin waana waxa shaashada ay soo fadhiisiyey maanta laakiin waxaan ku xasuusinayaa dareenka wadnahaaga farxadda aad la dareemi doonto marka aad la aqalgashay gabadhaadi xalaashaa noqoto hadda ogow iyagu kulama dareemi doonaan waan ku fahmaya walaalo si fiican
anigu walaalo waxaan kugula talin lahaa dadka dhageysanin guur haday noqotona ilaahay afar buu ku baneeyay waad guursan doontaa mid dhali doonta taa imakana jacaylka aad jeceshay iyaduna ku jecel wuxuu yiri muuse cali faruu ruux ku jecel adduunyada ugu wacan wax nololiyo nabad lala wadaago nimca lagula waare waxaan ku oran lahaa dadka dhagaha u jalaqsiinin ee wadnahaaga dhagayso waa gabadh gayaankaaga ah hadday caruur ku dhalahayna waxay kula garab taagnaan doontaa bacdabay ku jeceshahay gabadh kalood guursato caruur ku dhasha horow socaan ku leeyahay waxaana rajaynayaa inaan hambalyada wala ka soo diri doono insha allah walaalo wallaahi waan ogahay laakiin anigu waxaan aaminsanahay walaalo wadnahaaga dhagayso ha dhagaysanin mar walba iyagu waxbay ku oranayaan haddaad imika xitaa mid yar guursato waxay ku oran doonaa naag ka yar buu guursaday waxay ku oranda naag fool xun buu guursaday kolley dadkeenu waxay yidhaahdaan ma waayaan anaa kuuri walaalo ku guur ilaahay baa khayrkaala kula siin doono waxaan kuleeyay hore ugu soco waxaanad xasuusnaatay inuu ilaahay afar kuu baneeyey haye walaal cabdifataax ilaahay kugu guuleeyo wixii aan ka hadlayba weli taagan cabdifataax waa ka weynoo sheegay waxa weyaan inagiiba isku maqan waxa weya jacaylkii ma taageerayno waxa la socotaan oo kale in had iyo jeer hablaha loo diido nin qabiil loogu diido may jirteen ina qof qabiil loogu diido haddii jacaylka la ogol yahay qofka haddii uu ogol yahay ama aabba ha noqdo ama wuu ha noqdo ama habarir ha noqotee haddii mujtamaceen u ogolaado waxa jacaylka la idhaahdo wuxuu ka tegi lahaa qabyaaladda iyo sheekooyinka noocaasa halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waraxmatullaahi xabiibti fiican tahay aad iyo aad unu fiican barnaamijkii baad ku dhex jirtaa walaalo maxaad nagala qaybsan lahayd aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya raxma ma waxbaa kharibay raxma maya cabdi raxmay cabdifataax oo kaliyan u daynaynaa bacda muu isagu daa ka cawday oo cayaalkii iyo arrimaha ma aragta ila waynaan qiil raadinaaye waan dadaalaya waan dadaalaya walaal raxmay haye walaal lambarkan xitaa way iga soo wici kartaan facebookna way igala soo xiri kartaan hadday iyadu rabto inay iyadu qiseeda ka sheekaysana facebook liveka ayay kasoo wactami doonta insha allah ama xilligan aanu ku suganahay ama sabtida dambe insha allah hay lambarkaygaad soo siinaysaa walaal macan raxmaan I love you too walaal macan aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa hadaladaada macan hay bye bye nimankii aan maanta rabay ee ku tufayay ee lahaa gabdhaha u naxariista aniga laftarkaygiiba bad galay oo waa taas walaal haystaayo waxaan idin laba laba la guursado marka raxmi waxay tiray afar afar la guursado marka raxmi waxay tiray afarta naga daa marka bal hadalkiiba dib ugu celinayaa dumarkii ugu xanaaqinay maan oran rag oo dhammay afar ha guursadaane waxaan eray cabdifataax bacda muu ka cawdada ta inuu markaa xasuusnaado iyada laftarkeeda inuu insha allah hadday caruur noqoto qiyil haysto ee laakiin maan mataqaana oranin rag oo dhammay ha yaacaan oo afar naagood ha guursadaan waa aragtaan runtii hablaha hadiyo jeer ma aragtay cabanaya ayaad mudda inay ka badanyihin namadii hadhowba waxa oran doontaan raxmi xagga hablahee xigtaa laakiin anigu waxaan ku qasbanay mar walba halkii uu mataqaana culeysku jiro inaan awoodda saaro bal inta insha allah halo asalaamu calaykum barnaamijka toos ugu jirta magacaaga halka naga soo wacayso haye cawaale soo dhow maxaad rabtay inaad nala qaybsato barnaamijka naafada caashiqa hadda bay ku haysataa
هيا ما نلقى يبسن كرتا ولا علو أدوه ما هتسن والله هو طبعا برنامج كهرباء ومرلو أنا ما يعني نرتع نبقى عن هاي وهم في إيجي بتدلك الكينيا أيا ترتا ها هيا أنت أصمان زي تستعير إيجا كاي عن جرال صفنا عم في القلوم هيا أنا أصبح وحن قصنا يوم ما جرنا هايو ما حد ما كانت شعائل كل بدينا بويد كده حياتنا وتشعش هيدونا وكنت شعش يسوماها ها بحتك من مؤران كرو بحتك مؤران كرو هدية تشعش هيدونا وكنت شعش هاي محاك اللي فينا إنا كل بدأ نوع عصا كيف فكرتو نم طوى نم جدا أروه أي ما تسلمي ولا صقل ماذا كان بيب الله عوان كرو هذا مركا واحد ويان بعد ما وين تعالى تقول من ربتي ما يوان داعي أنا قلت لكن الله أعلم أنا أقول لك ما هايو وحوين علشان لبقى عرضوك لفقبة وكلا تشوفتان مركا أن ما قلتين كرتين أيان أنا واحد تكلم معنا بعض شوانيا ها أنا يدا واحد تكلم بقى عبصر ساعة دوك مركا صورتك لكم ما بعد ما تمريكا تشوفتين لدو تكتو أو تسوق قرستو أنا جات صورت قبل مع ح حيوان بس كده فاكم من هالبنات أنا بلعب جالمي في. إيه وان قرت. مركا هذا واحد مركا واحد ربطين لجالات تليه سيدي أتقبلنا وقت خلص الهاي. ها. إيه هرت رنتي وان دريمي كرا وارن رنتي نيع كرا وقفك وين نيع كرا تمر أنت وقفك شعير لقى ضو أضوحي لو ده هذا نان ولش شو إكلفته. أنا أدلو ذي كلو يدو. een marka walaal waxaan u maleynayaa kullay horta mid waxaan rajaynayaa in program kan daawan doonin waayo haday daawato de qalbi xanuun bay ku noqonaysa een laakin talaayad waxa weeye een u sheeg duruufta ku hortaagan u sheeg duruufta soo wadaa inaan qof kale ka aanan aniga bartaan baaliga aan bujaalay aan ilaalay waan aniga ku jecel laakin kuma iman karo een xilliga ay qaadan doonto ma garan karo marka nolosha naga ka ciyaaro maaha أتوقع أول شيء هذا الوقت والباقو خارج الديار عن قواعد. رنتي هذه ساتر هذا ويا تكان إذا مر كده كل هذا الكلمة ده وش يكتب مهمة دوا أنت وحي كله كايمة ده وحنا ما ينودي أرجعوا بس مر كده وح كله كبدكم ورين كرتيد كلمة حنا كاما متيسنين أو وقف كتشعل أدقون على تشعلات مر كده وحنا رلاها أرن كذا قواد كيس وقت كوما يا كوما يمن كرو سدا ورصع بس أنت أسكت ده وحنا تسكت ده أنا ده هذا لذا معانيه حيرك فرها بضني وح كي رئيسه. ما يا ولا عرو دب ملها دب ملها ولا عليه وح ويا يعني إن إلهي بقى كأرك الظروف كويسته هذه الظروف كويسته دب ملها بعد ما تقول الحمينة هاي وح بيا كرب كوجو هاي نن توكلت على الله وكفى بالله وكيل له هروسع. هاي ولا على وض ما تنت أدونا. هلا السلام عليكم. هلا السلام عليكم. هلاو. هلاو. هلا السلام عليكم. هلاو. وكم مغلى يا ولد سيدي عنا ما قشع. هالك هذيك صوع عسيم ما قعاق. والله ما قعاق واحد على محمد بلال هذا قصوع عياش سيرلان مثلا. سويسرلان بديك صوع عيسى محمد. واحد ربه هنا الموضوع موضوع أذن أجسام ربه هنا أي ناس بيجي على درتو قبر أيار استعلا أي مركا قبر داسي واحد ربه هنا الأوجادو. صح. يدنا تعيل كيا أي قبر. هيا. إذا كان كرا مركا. واحد كوجان كرتا ومد كليا وين أي فعل فعل وين اللي تم عضق أفكك فعل ما هينو أفك عيلة هذا وينو فعل كده ما. ما مقلسا اوكي مركا فعل بان فعل كيغان ايا كو غران كرا ما انت لغا بلابا واحد بوغي قلم قادنسا وخا لا وخي فعل اي كو دقنتو ايدس ليدهي وا فعل على شان كترجب يا جعيل كيدا اوكي ادل ما تنتو فعل هذا سو كلي هدان استول تاغا وخا كميدا اني نحرس بدن تاي احترام بدن كو تستو اني خيل كاستو او ربتو ان لا كولانتا ما لا حدشو اي متقانا هيغان كو تحاي
inay hadiga jeer in cisayso ina way dhaadama waxaa tiraahdo ay ma taqaana fuliso kulli ma wada dhammayn kara laakiin qayb ka mid a ayay ka mid tahay waxyaabaha qofka lagu garan karo inuu ku jecel yahay. Waa gartay, aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Ilaahay ha kugu guuleeyo walaalo. Wiilka su'aal aad u muhiim ah weydiiyey, waayo had iyo jeer kelmaddan la yiraahdo waan ku jecelahay, dacid kasta isticmaasha. Marka waa inuu qofku runtii hubiyaa qofkan uu rabo. Halo, asalaamu calaykum. Walaalo, magacaaga meesha naga soo wacayso? Waxaan kaga soo wacayaa South Africa. Afrika, soo dhow walaalo, magacaagana maad noo sheegin? Magacayga waxa weeye Maxamed. Maxamed, soo dhow. Maxamed yare. Haye Maxamed yare, soo dhow. Isku dayro xagga nagala socota walaale walaalo. Haye, kaga socda. Imaksa. aad iyo aad ku maqla maxamed yare maxaad rabtay inaad nagala qaybsatooyin barnaamijka naafada caashiqa adduunka. Okay, inaan adiga su'aal ku weydiiya rabaa. Weydi walaalo. Okay, jacaylka horta muxuu yacni jacaylka muxuu ku imaadaa? Ani jacaylka fahmi lahaa. Jacaylku wax la oran karo waxbuu ku yimaadaa maahe waa dareen qofku ku dhasho oo uu dareemo. waxa weeyaan waxaan u malaynayaa dee malaa weli muu ku soo marine iska sug isaga iman doonee waa dareen. Okay, ayaa isku sugaya. Haye, aad baa kuu salaamay maxaad yeelay. Halo, asalaamu calaykum. Halkan naga soo wacaysiiyo magacaaga walaal. Halo? Hello. Way naga go'ay walaalkeen maxamed yara wuxuu is yiri baalkan raxmi ka sheekeynayso bal wuxuu yahay sii ogow. Hello. Hello. Maanta wax weeyaan waxa aad iyo aad wiilashi waxay yidhaahdeen islaamo waaweyn bay naga dhigtay. Halo, asalaamu calaykum. Okay. Waxay yidhaahdeen islaamo waaweyn bay naga dhigtay marka wallahi runtii anigu waxaan oran lahaa jacaylku da'a ma lahe haddii qofka aad jeclaato ama haweenaada ama yaraade waxba iyo da-adu inagu noqonay carqalad labada dhinacba anagu laftarkayga marka haddaan oday yaro ilku ka daatan iga dhigto waan kaga dhabayn lahaa ile waan jeclahay marka ayaan mataqaana dadka la oranin yani gabadhu waa gabadh weyn mujtamacuna ha joojiyaan arrinkan ah maxaa la yidhaha oday weyn bay guursatiyo gabadh weyn bay guursadiya arrimaha noocaasa haddii isagu ku qancay uu ku qancay marka waxa weeyaan jacaylkan cuseyno aynu maaragtay qofka choice-kiisa u dayno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Walaal, soo dhow, magacaaga meesha naga soo wacayso? Magacaygu waxaan dhahaa Cali, waxaan ka soo wacayaa waddanka Mareykanka. Aad baa kuu soo dhaweynaya Cali. Qofe, aniga Jaal Jaal aad odheer ahaayaan adigu kuu qabo ama garab? Waan gartay. Waxaan rajaynayaa haddii aad rabto inaad wax keena la qaybsato inay qurux badan tahay laakiin su'aalaha private-ka adiga aad dib igala noqoto adigoo mahadsan walaalkay. Ayo mahadsantahay laakiin waan rabi lahaa inaan xilli kale aan ku soo waco. Waxa weeye marka jacaylka halkaas uu inaga marayaayo waa dheeldheel buu inagu yahay laakiin waxaan rajaynayaa inaanu marxalada ka gudubno ina aanu qosolo. Halo, asalaamu calaykum. Halkan naga soo wacaysiiyo magacaaga walaalo. Xagee naga soo wacaysa walaalo? Walaalo, waxaan kaa soo wacay
إيه ما لسه عت البرنامج كولا على محمد هو صح محمد يرى وحنا دخل دورنا صدقك وحي أورانا يعني وضناها وحي كلية مية ها لبض عشر لقد أنا وليبو ما أركينا وحنا خبق يهدام بحتى ورسدو بالبدي يعني قوانا قلبي قلنا هذا اللضع يوحى وحيانا يعني واسكاب كسكر هذي ملا ما يهدال عدكي سكر تهرى وصعوبة كلية ها واي هلا السلام عليكم برمامج كمال سعود ولال ما حد ربطين ان قال قايم قاعده تو ادق انا ما اسلاير بك هيك دكت سيده صاحبك محمد مستقي سكر على حساب ما برامج كي وا برامج زبانو وان قرت هاي خصوصا ما اروح حقها يا waxaan isku dayna dadka kale inaan fursad siino een waxa weeyaan maanta waxaad mooda ina wiilash yar yara cabanayaan oo leeyahay hello assalamu alaykum hello ee halkan naga soo wacaysi magacaaga ha assalamu alaykum wa alaykum assalam xaq naga soo wacaysi magacaaga هيا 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 هلا عليك السلام سود ولا هلا برمان شكرا خود احترا ها الله يفاتح هاي سود ها ولا الوان دو هاي هذه تنقل سلامي يا رمتي برمان شي عم بطك هالرسا ما شاء الله ما انا يتعين في العيار من قلو دستاس لإسلاما ان شاء الله نهاي جعين في عيار تهلا قداي waayo qofka jacaylka dabtaha uu ku dhaco ayaa dareen kara in hadalada ay leeyihiin wax laga yaabo dad badan shateena daawac u geysta inta ma aha waa run ha marka jacaylku ma galo maxay leedahay qabiil iyo ciyaar iyo islaam iyo jacaylka dabtaha duu ku hayo mada in dabala weydaha tii ku hadlayso waxaan ku roodkay in dalaad waxa ku cad jacaylkaaga waa run marka qofkii jacaylka daba uu helay ayuunba dareen kara xoran kara dadkaas ee soo baxa waxaan laga yaabaa inay xeeday baqbaqanayaan amba aanay dayr soo bandhigin karaysin oo lay dada yaabayaa aad yaal way jiraan walaalo dad badan ina la soo xiriiray runtii waxaan aad moodaa barnaamijku dadkan u dhiirigelin ku sameynayo oo dad badan oo islaahaa malaha inaad doobkan ka hadasho waa lagula yaabay ayuu dhiirigelin ku sameeyay ujeedada barnaamijku intaas ay ahayd waanaad ku mahadsantay waana kugu raacsanay inaanu jacayl ku dheeldheel ahayn qofka dheeldheel ma aniga shan sameyn soo hayo dadkaha muuqta ma ku guuleysatay walaalo iya ma ku guuleysatay mahay ma ku guuleysatay maya anigu odayayga baad jalaaday soo qabo markaa saabii ku dhacay waa nasiib badan tahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa waan ku mahadsan tahay waanadaas soo jeedisay walaalo ay hay walaalaha alaykum salaam hello assalamu alaykum halka naga soo wacaysi magacaaga هيا إبراهيم محمد الله قيب سنة إسا أنا جعل الكيس وكدير يعني وان قرت وان قرت جعل كي وعوضا دير أنا وسو تكي أنا وسو تكي هيا هبين كي مصيح دو دوك شغي واحد بإعلان هبين كده وانوال بارسان هاي مركا وعرابي لها إني أرنتاس لها قيب صدو ها مركا دو واحد لدي غرامدا ميدوبو قحنتيقة دري يلو هولها قبطان qoralada jacaylka iyo farimaha ma qaadaan ma sha Allah aqbal kuma qabto ee waxaan ku soo duceynaynaa insha Allah waxaan dadaalaa xaji Cabaas wa gaara
waxaad isku daydeena dadaasho insha Allah ilaahayna uu kula qabanayaa hadii khayr kugu jiro waana dareemi karaa runtii xanuunka ay leedahay qofka ticisho ka fog walaal waxaan ducaahay kuguma tali kara waan soo duceynaa ilaahayna uu sidkiin soo dhaweeyo sidoo kale walaal aad baad u mahadsan tahay Hello, assalamu alaikum. Hello? Waqtigi oo gaba-gaba ah waxaan isku dayaa inaan siiyo chance-ka dadkan ugu dambeeya. Hello, assalamu alaikum. Hello? Hello? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaykum salaam. Magacaaga meesha naga soo wacayso. waxaan joogaa Hargeysa, Soomaaliya, Madad. Ma sha Allah soo dhow walaalo. Magacaagana? Walaal magacayga Saciid baa lahaa. Saciid soo dhow, maxaad nala qaybsan lahayd barnaamijka naafada caashaqa? Kolay barnaamij waxa la nisi u qaaday, nisi u fahan Madrad. Waan garsan. Horta waan kugu dhiirigelinaynaa inaad halkaa ku sii wado waana mahadsan tahay walaal ma garad maasha allah dad mahadsan tahay laftarkaagu kuwa saadka amisana waxaan jecelahay inay bulshada ilaahay ka dhex saara ama ilaahay soo hadayan leenahay waynu duceynaynaa horta walaalta dadkan dibadda jooga ee dalka waddanka jooga jacaylkooda waa mid sayno ma garad aad iyo aad inkastoo lagu kala duwan yahay oo annaga daan dhalinyarti hargeysanahay hablaha dibadda joogaana jecel aho waan gartay dadku waddanka joogayna inamadii dibadda jecel yihiin marka waa la sinaafsaday waan gartay marka xalay rag waaweyn ee Mareykanka ka soo hadlay islaamaha weeraraya bal idinku kuwii dalka ayna jecel kuwii dalka hoos u reega alayle taas waa talawad mahadsan tahay miyaadiga jecel kugu dhacay kolaha waxa ma aan soo mara waan gartay marka waxaad ka mid tahay naafada adiga laftarkaagu aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed walaalad baad u mahadsan tahay barnaamijkaagana waa la socday jasaak allah baan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo ayo halo assalamu alaykum halo assalamu alaykum halo السلام عليكم هلا قفك سو هل لوايي دتك واحد مود جعيل كينو بطي ما انت جعيلدان كلا مقن رنتي ملها وحن من كاسو كسي حنو بدن يا جعيلك ودا جوغا ان اوايو قفكاغي او نود اركا هين حدنا جعيش هاي رنتي سدا اوغيد وحن كوسو غبا غبين دونا هيستي ان ما ان موسه waxa la mursal mursal muuse ee hayd laba qaaradood bacdamo oo dadku ay u bateen dad ma taqaana kala maqan inta hadii uu telefoon jams halo assalamu alaykum waxa ma hay telefoon ba isoo galay halo assalamu alaykum assalamu alaykum walaal magacaaga meesha ka soo wacayso hello ha magacaaga meesha ka soo wacayso hello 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 salaam alaykum alaykum salaam soo dhow magacaaga meesha ka soo wacayso walaal magacaaga waa Umar aan soo waayay Soomaaliyan magaar ahaan magaalada Sheek aad aad baan ku soo dhaweynay Cumaro waxaan doonayaa kala tabin inaan kala soo waa Soomaato ee Jacaylka wa barnaamijka Jacaylka bartanka ugu jirta adiga laftarkaaga halis ku jiray bal iyo kugu dhicin hadaan hore kugu dhicin ma aniga hadda hadaan istaagay ugu dhacay ee soo Jacaylka ma tidar meel soo iga maray ah haye waxaan kulli waxaan filayaa deemaraad waxaan ku wariyay jacaylka darraa ay ugu dhacay weliba aniga oo
نو دائما بان هاي وصيخة لكن تقبل قرد مران سعرابي وبنودي هاي لما كان بخبط سعرابي نو دائما كان قرد بالود هو قيبسة ما كان دويني تندوها يا غديشة أنا هرتا ميدوان كاقام هاد علينا يايو een dadka qaar ba waxay raahdaan een culimada jacayl ku ma dhaco marka aad sheekh adigu ah aad jacayl kugu dhacay runtu waxa kaaga mahadcelinaya waayo wax laga yaaba qaar badan masaajidada fadhiya inuu baal ku hayo ay isleeyihiin deje sheekhu jacayl ku ma dhacay aan laga maqlin ma anu sheekh rafi darma oo soo arkayo gabad balwil laba jacayl oo qayla islaaba dambe een runti marka gabadhi miyaad guursatay marabtay inaad guursato jacaylki miyaad ka taxalustay halkay harina maraysa oyuuna sidaba ku jecelahay inuu isbedel dhici doono ma xulso aan kaga dhigay waana gabadh balwada ma deegayso imiga duusta ay u kala dhigtay waayo isbaka ka maadi iskuursan waxa noqon saaxiibna khamiiskan dadka oo aan la bilaabo balwadeedi magaraas maya walaalo taasi runtii jacaylku waxa weeyaan waa wax wanaagsan waxa wanaagsanna waxa wanaagsan baa loo soo jiidaa ee wax loolama galo marka anigu runtii anigu ma ku waan hayo ku xadiifo maray taasi sidaa qoran oo wax ka soo ku akhri aan waxaan ku siinayaa taladii ugu dambeeyso ah muddo inta awoodi karto aan xiriirka ka jar adigu oo ku carinaya hadii ay joojin weydo inaad guursanahayna wax xiriir la yeelanahay marka bal naftaada ciqaabo inta awoodi karto bilna ha noqote bal bandoosa aniga taasi isku dii taasi taasi isku dii waad mahadsantay walaalo waxaan rajaynayaa inaad guuleysato hambalyada halkan aan ka sheegi doono xilliga soo socda telefoonana soo wacaya laakiin igraali noqda bacda mooy 10 ki tahay in ma qaadi doono telefoon imka wixii ka dambeeya sidaas baaraleega noqon doontaan wa inoo iyo sabtida dambe insha Allah laakiin waxaan isku dayanan hees id kaga tago hadii Ilaahay raado heestaas oo nagu tala galay dadkii lahaa wanu kala maqanahay هست وانا دكوم مقنا لكن تلفونا يقص يا يقرا علينا حبيب المحب ظهير قاضي انت عاشق قبصي الوداع ودق كدغي كركي انا قاع كرشيدي ظهير قاضي انت عاشق قبصي الوداع ودق كدغي كركي انا قاع كرشيدي telefoonada la iga daayo waan ka baxay heesadan kaga tagaya qof kaygii
لقائي جعل يشيدون قبا كريم قرالكم الدوق سبيل قرب عني قدو في يوم قمو ياد وضرتا على يا عزك اقرا عليه هذا اللي قلت له فنضوا عن دار قراركم وهلكا ان ان ام سوقت قراركم وهلكا hinan anna soo qabto hinan anna soo qabto umme yirutan habmo rosha kula qaybsan la rosha kula qaybsan la qarar kuna wa halka hinan anna soo qabto qarar kuna wa halka Chocolate, Ipsan, La Chocolate, Ipsan, La